kulanti wacan daawadayaal ku soo wada wararka iyo xogaha ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan waxyaabaha aanu idin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona musharaxiinta doonaya xilka gudoonka baarlamaanka Soomaaliya oo bilaabay inay qaataan shahaadada ay ku tartamayaan iyadoo markana gudiga doorashooyinka gudoonka golaha shacabka uu adkeeyay shuruudaha laga doonayo dadka tartamaya maxaa ka mid ah shuruudaha ilaa iyo hadda sayaa ka mid ah murashaxiinta qaata shahaadada tartankaasi fududeynaysa waxaan kaloon daawadaal idiin soo gudbin doonaa xoogaha ku jira maxay tahay sababta madaxda dowlad goboleedada ay ugu soo qulqulayeen magaalada muqdisho madaxweynaha hirshabeelle oo shalay caasimadda soo gaaray lafta garin oo isna goordho oo maanta yimid iyo sicidani oo sidoo kale isna yimid ujeedka guud ee socdaaladan iyo weliba wararka ku saabsan ayaanu eegi doonaa sidoo kale waxaan daawadaal idiin soo gudbin doonaa guriga uu muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed waxaa hadda ka soconaya kulamo xasaasi ah iyadoona olole isdul saaran sidoo kale halkaas uu Shariif iyo weliba kooxa kale halkaas ay ka wadaan waxaanu eegi doonaa loolanka soconaya iyo weliba doorka Shariif iyo kooxdiisa ay ku leeyihiin doorashada gudoonka aqalka hoose iyo aqalka sare ee Soomaaliya waxyaabaha kale daawadeel aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya shir looga hadlayay amaanka goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan oo Muqdisho ka dhacay booliska iyo ciidanka ajnabiga ee Soomaaliya ka howlgala oo iska kaashan doona sugidda amniga goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan iyana waan idiin soo gudbin doonaa wararkaas iyo xogood ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa aan ku bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku soo qulqulaya shalay ilaa iyo maanta hoggaamiyaasha dowlad goboleedada ee Soomaaliya shalay waxaa Muqdisho soo gaaray walow soo dhaweyn qurxoon aan loo sameyn madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maamulkiisa weli ay ku harsan tahay doorashada kuraas kooban oo lagu wado in lagu doorto magaalada Jawaar Cali Guudlaawe dadka garoonka magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay waxaa ku jiray Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ah wasiirka hore amniga ee Soomaaliya isaga una ayaaba laga gartay dadkii soo dhaweyntiisa ka qayb galay sidoo kale garoonka Muqdisho waxa uu markaasi kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna xilligaasi garoonka ku sugnaa iyadoo aan la ogeyn ujeedka lafta gareen oo Muqdisho u soo gaaray ayaa sidoo kale saaka isna waxaa garoonka Muqdisho ka soo degay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho wax u eg dhoola tus ballaaran ayuu ku soo bandhigay lafta gareen wabdigiisa waxaa soo dhaweeyay xildhibaanada labada aqal baarlamaanka Soomaaliya wasiiro iyo qaybo kale oo bulshada ka mid ah dadka soo dhaweynta lafta gareen ka qayb gala waxaa ka mid ah xildhibaanada sida gaarka looga soo doortay deegaanada maamulkiisa iyadoo safafkii madaxda dowlad goboleedada loo geli jiray ay meesha ka baxeen lama oga waxyaabaha gaarka ee lafta gareen uu soo gaaray magaalada Muqdisho balse waxaa la rumaysan yahay in ololaha dib u doorashada madaxweyne farmaajo ay ka mid tahay waxyaabaha uu Muqdisho u yimid dhowrtuskiisa siyaasadeed ee lafta gareen la yimid maanta Muqdisho ayaa loo fasiran karay inuu haysto cudud xildhibaanaha oo cududkooda wax badan uu ku taageeri karo farmaajo oo dabcan uu ka mid yahay dadka ugu horreeya ama ugu waaweyn ee u ololeynaya in mar kale farmaajo uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Puntland Siid Cabdullaahi Dani ayaa isna heegan waxa uu geliyay xildhibaanadiisa waa xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulkiisa ee ku sugan Muqdisho kuwaas oo iyaguna lagu wado in kulamo xasaasi ah oo caasimada kula yeesho Siid Dani ayaa isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo galay deegaanada maamulkiisa magaalada Muqdisho ayuu soo gaaray Siid Dani oo ah murashax madaxweyne oo ahna sidoo kale madaxweynaha kaliya ee dowlad goboleed ee u sharaxan xilka ugu sareeya ee Soomaaliya rabitaanka koowaad ee Dani ee xildhibaanada ayaa in xildhibaanada ay codkiisa siiyaan isaga balse xogaha leelaya qaarkood waxay sheegayaan in sidoo kale xildhibaanada uu kala hadli doono murashax ay u codeyn doonaan hadii uu ku haro wareega koowaad ama kan labaad ee doorashada Dani ayaa soo saartay ilaa 40 xildhibaan oo deegaanadiisa laga soo doortay waxa uu sidoo kale isku haleynayaa xildhibaanada ka soo galay Jubaland ee uu soo saaray saaxiibkiis Axmed Madobe taas oo siinaysa taageerada ku dhawaad 60 xildhibaan oo isaga shakhsi ahaan uu ku tashan karo tiradaasi kadib ayaanay cadeyn sida Dani uu xildhibaano kale ku heli doono iyada oo sanadkan la rumaysan yahay in ugu yaraan 5 murashax ay heli karaan ku dhawaad 50 cod iyo ka badan wareega koowaad ee doorashada macda murashaxa uu Dani taageeri doono haddii uu haro balse waxaa la hubaa inuusan ahayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maadaama uu horeyba u sheegay in sababta uu isugu sharaxayo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya inay tahay in kursigan uu doonayo inuu dhaafiyo Farmaajo horey waxaa u jiray in Dani la rumaysnaa in uu taageerayo Xasan Sheekh Maxamuud oo aad ay isugu dhawaayeen balse hadda xiriirkooda ayaa isagu ahayn sidii hore kadib markii uu qaatay go'aan uu isku sharaxay Siid Dani
كلان كهداني او سوية ريح اللبانة ده ديگانة ده مامول كيسا ايه سعودة الكيسا مقدشة بوحا ايمانا يان ايادو اي جرتو اي نوسن ولي هين دقالكو فلان او دورشاد او كو غالو سيدا حوغاها اي شيگي يان كدو مركي دولة دي مارات كعربتا او اسكو هلين اي اي او شاكتاي اين اي سان تاگيري كرين سيدا حوغو قار او مدح تويدا حتا لغاسو حيگان ايو اي مركاسي كو ورميان لنا عكلا إسلا أبابول كأي والله دور الشدة أيان كجرناي مدحويني ورئي الصومالي أهنا مرشح مدحوين الشريف الشيخ أحمد أي أشلي وحاو ديبو قوسو لابتي مقالد مقدشو كدب مالمي لصولا في أو كسونا عاصمة كينيا أي نيروبي صولا بشدة الشريف أي كسو بيغان تي سدح مالين كدب دارين تحل بانادا عصوبة قولا شعبك كدبنا إسلا حاليبا هو يقو مقدشو كده جيني هاي وحاو كب وحا كبلو دي دقاق إي أولا أي قيبك هايين حل بانادا عصوبة دوان لداريي kuwaas oo iyagu u diyaar garoobay doorashada gudoonka baarlamaanka Shariif Sheekh Ahmed ayaa hoygiisa afar ugu sameeyay tir xilibana waxaana xilibanada la shiray Shariifka ay isku raaceen inay u midoobaan sidii u siin lahaayeen murashaxa ay Sheekh Shariif iyo mucaaradka wadaan ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe oo isagu ka tirsanaa xisbiga Shariif saakin iska cazila xilkaasi شريف إي حبنا كاترسان معاردكا وحاي كومي دي سنيهين إني كو تاقيران عدكو دا شيق آدن مدوبي أو شرحان حلقة قدوميها قولها شعبكا إسلاماركان حلقان غريق سوقبتي إي عبد حاشي أو إسناقال كسر اللدون أي لدونيان معاردكا يرزل وزار روب لبا لنعا كلا كلا مداس وحا بربر سعوني يقول لها مرشحني مدا حلقة مدحتين مدا صمالي إي شريف شيق أحمد حلبانا دا إسوقو تاقي هويقا شريف ومقدشك دقيني هاي أي إيقو waxaa qarkood loo badinayay in ay u janjeeraan dhinaca villa Soomaaliya kuwaas oo qarkood deegan doorashadoodu ay sanahayn koonfur galbeed galmudug iyo hirshabeelle oo shariifka lagu tiriyo badankooda shariif sheekh axmed ayaa ilaa iyo hadda loo arkaa inuu yahay murashax taageero badan haysta oo la tartami kara farmaajo iyo murashaxiinta kale ee saameynta leh sidoo kale kooxda taageerta villa Soomaaliya waxa ay u arkaan murashax macquul ah oo ka duwan murashaxiinta kale marka laga hadlayo mucaaradka waxaana ay ku tilmaamaan inuu yahay plan B oo ay ula jeedaan inay taageerayaan hadii uu guuldareysto farmaajo waa dadka sidaasi ku fikiraya waxa kamid ah xubnaha madaxtooyada iyagu siyaasad ahaan aad u taageera hadii aan eegno wararka doorashada aqalka hoose iyo aqalka sarena waxa maanta si rasmi ah u bilaabatay shahaado bixinta xubnaha doonaya inay u tartamaan xilalka gudoomiyaha iyo ku xigeenadiisa aqalka hoose iyo aqalka sare ee Soomaaliya dadka shahaadooyinka qaatay waxa kamid ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe oo isagu markaas shubay lacagaha laga doonayo murashaxa xilka gudoomiyaha baarlamaanka oo ah $20,000 sidoo kale waxa jira murashaxiin kale oo yana u taagan xilka gudoomiyaha ku xigeenada baarlamaanka koowaad iyo labaad iyo sidoo kale xubno u taagan gudoonka aqalka sare iyo waliba ku xigeenadiisa waxaana dhamaan murashaxiintan lagu xujeenayaa in marka hore ay haystaan ID card iyo shahaado cadeynaysa inay yihiin xilibaano taas oo yana qayb ka in la adkeenayo in aysan dad kale si fudud ku soo gelin oo tartanka boosaskan oo Faadi Yasiin isagu suuragalay tahay in lagu dhawaaqo maxkamadda go'aanka kama dambeysta isla maanta macaawa kadibna uu sidaasi ugu dhawaaqo inuu yahay murashax laakiin Faad xitaa hadii maxkamaddu fasaxdo waxa la leeyahay wali waxa hortaagan in uu san haysan aqoonsiga gudiga feed oo markaas iyagu dabcan markala culays gelin doona in uu tartankan galo maanta iyo si rasmi ah ololaha doorashada gudoonka baarlamaanka Muqdisho uga bilaabatay waxaana la sugayaa ugu dambeyn halkay ku dambeyn doonto dadka ugu cadcadna waxaa ku jira Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe oo laga soo doortay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Cabdirashiid Xidig oo isna laga soo doortay Jubaland walow ay jiraan xubno kale oo yana murashaxiin ah oo xilalkaasi damacinaya ugu dambeyn taliya ciidamada booliska Soomaaliyeed gaashaan la sare Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa Muqdisho kula kulmay saraakiilka socotay howlgalka midowga Afrika ee ATMIS iyagoona ka wada hadlay sugidda amniga doorashada gudoonka baarlamaanka Xijaar ayaa sidoo kale gudoomiyaha gudiga amniga doorashooyinka dalka ayaa saraakiisha wala kulmay warbixin waxa uu ka siiyay sida ciidamada Soomaalidu ay isugu diyaariyeen sugidda amniga goobaha doorashooyinka isagoo sidoo kalena u sharaxay doorka arintan looga baahan yahay ciidamada ATMIS saraakiisha howlgalka midowga Afrika ka socotay ayaa booliska Soomaaliya u ballan qaaday inay kaalin fiican ka qaadan doonaan kala shaqaynta amniga sidoo kalena ay diyaar u yihiin sidii ay u qalabeyn lahaayeen tababarna u siin lahaayeen ciidanka hooshan sida gaarka loogu xushay
kulankii ugu horeeyay ee shalay wada jiray uu yeesheen labada gole waxaa lagu tuuray madfac ama madaafiic sidoo kale munaasabadii dhaarinta ee xilibanada ee dhacday 14kii bishan ayaa lagu tuuray tiro hubiyala mana jirto wax talaabaha oo lama amaanku ay qaadeen ama ay ka qaadeen arrimahaasi iyadoo laga cabsii qabo in ay sii kordho xaaladda amniga caasimada dalka Muqdisho xilibanada qaarna waxay ku baaqayaan in avisione loo raro